بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كوحة وكساب سنية هاي إن قريد الله حسوس ناضه يدي دي لدنا لصوق عبصده وفق مسلم كوحة لدونية إنو قريد حسوس ناضه ونيده وكوهيو إسلام مركانا يدي دي لده إيا أملك آنو ديريسنين وانو أقادنين إنو ماشن كوارايو arladan waa laga wada tagaya, waa la kala horeynaya, une waa laga wada tagaya. Ilaahay bana subhanahu wa ta'ala dil inagu xukumay. Qaal Allahu ta'ala kullu nafsin da'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah faman zuhsiha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ilaahay wuxuu leeyahay subhanahu wa ta'ala naf waliba waa tii geerida dhandhaminaysa. Waxaan idin oofinaynaa maalinta qiyaamada amaladiina qofka naar laga dheereeyo jannana la galiyaa uu liibaanay nolosha adduunyaduna nolol ku dagaysa mooye wax kale maaha. Aayaha qofku waxa weeye la doonayo inuu halgamo oo uu naf iyo maal iyo waqti iyo juhdigiisa oo dhan uu ku bixiyo siduu naarna uga badbaadi lahaa jannana uu geli lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala faman zuxsiha can annaari wa udkhila aljannata faqad faas, qofka naar laga badbaadiyo jannana la geliyaa wuu liibaanay, liibaanta dhabta ahi taa weeyaan. La doonayo qofku inuu halgamo, qofkuna ma oga meesha uu ku dhimanayo iyo waqtiga uu dhimanayo, midna ma oga. Wamaa tadri nafsun maadaa tagsibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nafina ma oga waxay aroorta kasbanayso, way xiimaysaa oo way ordaysaa oo way xiiqsan tahay, laakiin aroorta waxay la kulmi doonto waruma hayso, inay balaayo la kulmi iyo inay barkad la kulmi waruma hayso, inay kabadhan tahay oo geeridii ay la kulmi iyo in cimrigeeda loo sii dheerayn waruma hayso. Meesha ku dhimanaysana ma oga. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qofka meesha uu ku dhimanayo waxaa loo geliyaa uun muraad adag, dabeedna wuxuu odhanaya halkaasaan tegaya, halkaasaan kasoo noqonaya, halkaasaan gaadhaya. Dadkan badda ku maranaya, tahriibaya, ee la jeclaysiinayo, ee dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodiiba ka qaxaya, meel baa lagu wadaa, halkii naftu ay kaga baxaysay baa loo duubayaa. Marka qofka meesha geeridiisu ay taalo muraad adag unbaa loo gelinayaa, safar unbaa loo tabaabushaysanayaa, ama gaadhi ha ku boodo, ama ha lugeeyo, ama diyaarad ha raacee, halkii unbuu ku degdegayaa, markuu halkii tagana naftuunbaa lagaga qabanaya. Haddii qofka waqtigiisu uu gaadhana dib loo dhigi maayo. Faidaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ajashu markay timaado waqti yarna dib loo dhigi maayo, horena loo qadimi maayo. Oo qof la necab yahay oo kadeedanna cid markaa tukaan tuqin kari mayso, qof la jecel yahayna cid waarin kari mayso. Marka mid waliba waqti buu leeyahay, marka waqtigiisaasi uu gaadho ayuunbuu ka soconayaa adduunyadan. Qaal Allahu tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum lkhaasiruun. Wuxuu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala, kuwii aliya nabi rumeeyow, yaana idinka mashquulinin maalkiinna iyo awlaadiinnu ilaahay dikrigiisa, ilaahay salaadiisa, ilaahay cibaadadiisa, yaana idinka mashquulinin. Qofka sidaas sameeya waa qof khasaare weeye, qofka adduunyo ku mashquula, ubad ku mashquula, ee ilaahay ay seejiyaan, cibaadada alle ay seejiyaan, qofkaasi waa qof khasaare weeye. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب. إلهي وحليه سبحانه وتعالى بحية وحيا نذكو أرساقني كهر انتاني قيرد إذين إمانين ونمتكين أورانين إله ما دي بيدكتد إلى أجل قريب وقت يرو دو. فأصدق أن صدق ديستو وأكم من الصالحين تتكو ناكسان أن كمد نقضي تاند السداء أورانين وحلبح أيو ليه رب سبحانه وتعالى وحب حسان وحيا نذكو أرساقني كهر intaanadin ku cataabin ilaahay oo maadibi dhigtid aan wax sadaqadaysto oo dadka wanaagsan aan ka mid ahaade. walan yuakhir allahu nafsan idaa jaa'a ajaluha wallahu khabiirun bimaa tacmaluun. nafna dib loo dhigi maayo marka ajasheedu timaado. qof walba marka geeridiisa iyo waqtigiisa uu yimaado dib loo dhigi maayo, ilaahayna subxaanahu watacaala wuu og yahay oo khabiir buu ku yahay waxaa samaynaysaa. marka ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo tilmaamayaa in intan aynu noolahay waqtiga aynu ka faa'iidaysanno, camal wanaagsanna aynu la nimaadno, si aynu adduunye iyo aakhiraba aynu u liibaanno. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray oo ina amray inaynu in fara badan xasuusnaano geerida. nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi uu warinayo abaa hurayra, akfiruu dikri haadimi ladaat, waxaad badisaan xuskiisa ka macmaayada tagsiiya, yacni almowt geerida weeye, waxaad in fara badan xustaan buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo niyada aad ku haysaan oo aad ka fikirtaan oo aad ku warwartaan geerida.
oo ah kamacmacaanyada tagsiiya wax kasta oo macaan ka tagsiinaya. Nimay iskugu hagaagtay kaka kala tuuraya, diktaator aan dabadii la hadal, boqor aan cidiba ag marin, oo iskugu hagaagtay adduunyadii kaka dhaqaajinaya una dabeedna kafan yar lagaga qaadayo, nin maal qabeen ah oon cidiba toosinin, oo milyandheer ah oo cid waliba ay haddii la ka heybadaysanayso ka wixii oo dhan maalin qura saacad qura kaxaynaya, qof kastoo barwaaqaysan ka barwaaqada ka kala tuuraya, kaa in fara badan xasuusnaada buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wacan anas radiallaahu canhu qaala waxa uuri khada annabiyu sala allahu calayhi wasalam khutuutan, nebigu calayhi salaatu wasalaam khadad buu jeexay. Fa qaala waxa uuri haada alinsaan, kani waa insaankii, wa haadaa ajaluhu, kaasina waa geeridiisii, fa baynamaa huwa kadalika, isagoo sidaa ku sugan, id jaa alkhadu alaqrab, waxaa imanaya uun khadkii u soo xigay ee wadkii halkii unbu ku soconaya. Rawaahu albukhaariyu. Xadiis kale ibnu mascuud warinayo oo saxiixa wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo isagana bukhaari uu warinayo, khada annabiyu sala allahu calayhi wasalaam khadan murabaca, nebigu wuxuu jeexay khad afargeysa, wa khadan filwasad khaarijan minhu, wuxuu jeexay khad ka dhex baxay oo intuu sidaa u dhex maray dabeedna dhaafay, kaana wuu jeexay, wa khadda wuu jeexay khudadan sigaaran ilaa haada aladii filwasad min jaanibi aladii filwasad, waxa kale uu jeexay khadad yaryar oo uu ka jeexay gudaha khadkan wareegsan, ayuu khuduud yaryar ayuu iyagana ka jeexay oo bartanka uu sidaa ugu jeexay. Fa qaala nebigu wuxuu ihi haada alinsaan, kaasi waa insaankii bartanka ku jira, wa haadaa ajaluhu muxiitan bihi, kaa ku wareegsan ee afargeeska ahi waa geeridii, aw qad axada bihi waa kaa koobay weeye, wa haada aladii huwa khaarijun amalhu, kaa ka dhex baxay ee khadkan murabac ah ee wareegsan dhaafay, waxa weeyaan waa yidi diiladiisii, wa haadihi alkhudad sigaar xariiqyadan yaryar alacraad waa masaa'ibtii weeye, fa in akhda'ahu haada hadduu kani seego nahashahu haada kanaa helaylaya, wa in akhda'ahu haada hadduu kani gafana nahashahu haada kanaa ku dhacaya, waa masaa'ibtii geerida ka sokaysay ee ku dhacaysay hadday xanuun tahay, hadday masiibooyin kale oo ku dhaca ay tahay, waa masiibooyinkii haleelayay weeye, laakiin aan nafta ka jarayn weeyaan kuwan yaryari oo mid hadday seegto mid baa ku dhacaysa, isagoo sidaa halkaa ugu jira amalkiisina uu fog yahay inbay geeridu u imanaysa. Ka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tusayaa si waaqicia sidaynu ku sugannahay iyo geeridu sida inoogu xeeran tahay, inagu geeridii baynu ku dhex jirnaayo dhan walba way naga xigtaayoo ka badbaadi mayno, yididiiladeennina way fog tahay oo geeridiiba way dhaafsan tahay. Adiga arkay inta qorshe la degayo, intaasoo sannadoodba qorshe la degaya, intaasoo sannadood ayuu mid waliba maaragtay ayuu qorshihiisu u dhisan yahay, qof geeri ku talagalayaaba ma jiro, dabeedna isagoo qorshaha iyo mashruuca ku dhex jira ayuunba geeridu u imanaysa oo xariiqdii uu soo gaadhaya. Ka qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu taa ku talagalo oo geeridaa uu ku talagalo, weliba imikana mowtulqaflihiibaa batay. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam aakhiru sabanka mowtulqaflaha badan doona buu, nebiguna in fara badan buu mowtulqaflaha ayuu ilaahay ka magangeli jiray. Imikana waqtigan aynu joogno aakhiru sabanka mowtulqaflihiibaa batay oo waxaan la cunaya sunta ah ayaa dadkii kasoo dhaweeyey, dadka jaadka cuna ee bahalkan sumaysan isku guraya, iyaga waxa weeyaan mowtulqaflahaba madhiyey, kii kale xanuuno lahaa ama dhiikar lahaa ama xanuuno kale wadna xanuun lahaa, isaguna siduu u joogo ayuunbay ka boodaysaau. Suma la odhanaya waa kii hebelalkan taagnaa iyo waa kii la joogay, wayna dul sudhan tahay un naftaniye meel ma jirta eg, waqtigeedunbay sugaysaa, marka waqtigeedu uu soo galana qofna dib looga dhigi maayo. Marka in lagu talagalo weeye oo aan la odhanin geeri lama filaana aan la odhan, ee waxa weeyaan waa in lagu talagalaa, waaba la filayaa oo ilaahay baaba subxaanahu watacaala dili nagu wada xukumay. Wacan Ubay ibnu Kacab radiallahu canhu qaala wuxuu kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ilaahay wuxuu ahaa idaa dahaba thuluthu leyl qaama, marka habeenku saddex meelood oo ay laba tagaan nebigu uu istaagi jiray. Fa qaala wuxuu odhan jiray yaa ayuhannaas udkurullah, wardadow ilaahay xusa, jaa'at arraajifa tatbacuha arraadifa, tii gilgilaysay ayaa timid oo qiyaamihiya, tii raacaysay ee lagu soo kacayayna way raacday, jaa almowt bimaa fii, geeridii baa timid iyo wixii ku guda sugnaa ee masiibo ahaa. Masiibatulmowt buu ilaahay ku tilmaamay, geerida iyo wixii masiibo ahaa ee ku guda jiray baa yimid. Ka kaca hurda ma taallo, jiifka ka kaca oo fadhiga ka kaca buu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa marka habeenka laba ay tagaan ee mido ay soo hadho, waa labada iyo wixii ka dambeeya wey, ayuu nebigu istaagi jiray calayhi salaatu wasalaam, soo odhan jiray war ka kaca oo cibaadaysta, maxaa yeelay qiyaamihiiba wuu dhacay, geeridiina way timideen, war fadhi ma yaallo. Marka walaalayaal, fadhi inooma yaalleed, aynu ku dadaalno camal wanaagsan, geeridana aynu xasuusnaano
oo yeynaan islaawin adduunyadana yeynaan isku dhiganin si aynaan adduunye iyo aakhiraba u khasaarin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sida xaqayna waafajiyo, wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.